dadka iska leh dhul ka kooban afartan iyo afar boos oo ku yaala agagaarka xiro nacnac gaar ahaan dhulka iminka loogu magacdaray jaziire staid ayaa cabasho ka muujiyey boob ay sheegeen in dhulkooda lagu hayo shakhsiyaad ganacsato ah oo isticmaalaya awood dhaqaale ayay sheegeen in ay boobayaan dhulkan oo ay leeyihiin dad shacab ah oo aan lahayn cudud ciidan iyo mid dhaqaale intaba waxa ay sheegeen dadkan oo la hadlay shabeelle in ay haystaan dukumeentiyadii dowladdii dhexe ee dhulkaasi sharciyadiisa qeyxaya xaaji cadow macow axmed oo ka mid ah dadka iska leh milkiyadda dhulkan ayaa ka hadlay heerarka cabashada dhulkooda ay soo martay isagoo baaq u diray madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk soomaaliya dhulka ku yaala jasiiro maaragtay stete jasiiro loo bixiyey oo tuurka turkison galbeedkiisa ku yaalla dhulkaas dadweynaa iska leh waxaa la bixiyey kun iyo sagaal boqol siyeitiya todobadii ayaa la bixiyey sabraloogi maxamed siyaad bare waa kan gacanta ku haayo ayuu leeyahay wuxuu ka dhaxeeyaa dagaaladii ahligaha ayou sokeeyay markay dhaceen dadki qaxay iyo dadka jooga agoom dad hadda sariiraha saaran oo waayeella ah iyo agoom maaragtay dadkii dhaalla dhinteen iyo dadka ahalahaayuu qaxay intaas sabuo ka dhamoo ka dhexeeya dhulkaasu dukumeintigaasuu leeyahaa xilligii maxamed siyaad barra ala bixiya aqsiitatodoadii aala bixiya dadweynaa iskaleh waxaa dhacaya oo maaragtay adigu xoolo hore ku dulminaya dad ilaahay xoola siiya oo ganacsata ah ooay ka mid yihiin imaan maxamed cali iyo nuur cali warsame shaqhsiyaadkaas ay ka mid yihiin iyo qaar kale oo iyaga la jira ayaa dhulkaas dhacaya dadki maaragtay adigo alxamdulilahi katarabiila gashadeen wax macaamila ka sameeyeen calaamooyinka o lahay kulligoo katarabiiliygliyn isku dumiyeen oo baabi'iyeen waxaan usheegmarkdalkadibada dadka soomaaliyee joogaba dadka dibadahajooga ay weliba ay ka gadaan maratdhnnkagadaan inayn xoolo hore iska dhumin dhinaca kale qaar ka mid ah dadka iyaguna qaybta kale dhulkan ayaa ka hadlay bbiigaduodakoley waxaa waaye dadku ilaahaybaa awood iska leh qaarna xoolay isu adeegsao awoodda isugu faanaan qaadno qaarna hadda dadka joogo qoryey isugu faanaan wadanka dadka joogo koley dadna waa la dulmiyaa dadna waxbuu dulmiyaa annaga dulmanayaal baan nahay waxaan dawlada ka codsanaynaa ayadaa naga gacan dheer ayadaa naga aragti badan ayadaa mas-uul ah dhulkeennaas in noogala soo dhiciyo nimankaas ayaan dawladda ka codsanaynaa gubeernatooraha gobolka ka codsanaynaa hadii la yirahdo dukumentigi horendaamki horesiydbalikusiyaltuur layad daaraha ku yaal amarodhagebigono bonadadgadadaghwalaga qaban lombar aar ilaa iyo sobe ilaiyo dhulka ca aian oo quruxda badanleh waay noqona n cadaladdarudumaa waaa codsan oda aadaa ma labaada mar labaad inaad maaragta arintaan lasoo fegreeya midda kale dadka investigareyhaya ama markino muxuu ah maal gelinaya ha ka waantoobaano ha ogaadaano inaysan dhulkaas heli doonin warqad caday ku gadanay dhulku wuxuu ku yaalaa jazeere state ma fahamte wuxuu ku yaallaa jazeere state waa la dhisay waxaasoo dhan waa ka kac wax ka jira ma laha dadkii siyaad baro u cabiray siddeetan iyo toddobada yaa taagan ninno ninno xoolihiisa xoog kuma qaadan karo nimankan bankiga ibc kale o xoolahooda geliyeyne hadday u maleeyeen inaan waxba laga qaban karin maanta waaanutaagana nadhue hadii dowlada ay soo fargel wakaqaban weyso waxaan tusana waxayihiin dad masakiina oo dulman oo intaasoo sana dulmanaanahay oo dhulkooda ankeeya la xukumay xukunk nkee waxnoogala qabo waaye warqadihii oo maxkamadaha iyo kuli waa wada haysanaa niman xoognagu haysta oo xoolahayna xoog iyo boob ku haysta nimankaas waxaan rabnaa in wax laga qabto dhulkeyna iyo xaquuqdayna noogala celsho cadaaladaasaan rabnaa gobolka banaadir warqadahan waqtigii cumar finis y la xukumay ayaa galkii nagala xiray alki mark la irgudigakilaafaad waair hosalaskadhigqsooubiibatan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe ee dalka waxaa isi soo taraya soomaaliya marka la eego muranada la xiriira isqaqabsiga dhinaca dhulka waxaana maxkamadaha dalka buux dhaafiiyey ضد حكّن عالدها لذا أُرِيَ ذِنَيَّ لُلْكُو او مُرَنَّ لجليي. حسن كافي حجي محمد شبل التي في مقدشة